hooyadii macaan oo maanta weligeed isoo garab taagneed isoo korisay isoo waxbarashadii wax kasta isoo meynaysay. Maanta meeshan waxaan ka cadeynaa hooyadii inay ahayd qofka farta carabiga iyo farta ingiliishka i baray sida la qoraayo. Alxamdulilah, hooyo oo waxa waaye aan oo aad iyo aad uqaali ah waaye wax kasta oo waxbarasho inay iyada ay garab taagneed. Run ahaantii markaa aniga bojlaarka ay qaatay waxaa ku haweynaa in markaa bujlaar qaatay magaalada iska gal iska shaqaysto. Maalinta hooyada jaamacadda ay geynaysa dadka dhan way ogaayeen, way toogtay, waxay dhahdaa waa ku barya hooyo gal leh hamar waa galay iyadaa markaa wax kasta oo anay horumar aa gaaro iyadaa waxu laheed.